maalmaha magaalada arrimo yar yar oo dhacdooyin magaalada ka dhacay oo xaalada amni ahay waxaan rabnaa inaan si wada jir ah uga shaqeyno dhamaanteen amniga deegaanka hadday wax dhacaan waxaan rabnaa ayagoo miyirkeenu uu joogo inaan xalino wixii qaldan waa ka xunahay runtii say wax u dhacaa saxna ma ahayn hadii kiis dhaco dowladda meesha joogta laama cadaalada qaabishan maxkamadii ayaa u jooga ayagaan ka rabnaa kiiskaas baaristiisa inay ka guul gaaraan inaan ayaga ku siinaa rabnaa marka waxaan rabnaa waxgaradkiina meesha jooga inaan dhammaanteen ka wada shaqeyno deegaanka aan ku noolnahay amnigiisa iyo horumarkiisa inaan ka wada qayb qaadano oo keliya aan lagu hadlaynin maamulka laakiin qof walba ay mas-uuliyadaha ka saaran culimada mas-uuliyadaha saaran ganacsatada mas-uuliyadaha saaran dhallinyarada waa saaran tahay hoyooyinka waa saaran tahay dhammaanteen waxaan rabnaa wixii amni quseeya waxaa iskala laamaha amniga laakiin waxaan rabnaa inaan ku baxsino wixii cadaalad quseeyana maxkamadaha u jooga inaan kula shaqeyno oo ayaga jawaabtooda aan ka sugno haddii ilaahay yiraahdo wixii intaas ka dheeriya laakiin ciddii wadda waxaan rabnaa inaan gacanta la qabto laga hortago aad aad u mahadsantihiin subax wanaagsan subax la mid ah maxaa cusub akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-8 November 2023 sidee loo qabanayaa ololahan ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba wuxuuna bilaabanayaa 5-8 November 2023 ugu horreyn wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha xaafadaha xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka banaadir iyo gobollada kale ee dalka islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5 sano waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12-19 bilood kaniinka gooryaandilaha xusuusnow dhammaan carruurta ka yar 1 sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba adeegan dhammaan waa lacag la'aan fariintan waxaa idiin soo gudbiyey wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda UNICEF